ciidamada amniga booliska degmada Gaalkacyo ayaa xaalaha howlgal lagu xaqiijinaya amniga ka sameeya magaalada, kuwaas oo inta badan lagu baaraya gaadiidka dadweynaha si aan loogu geysan falal amniga ka soo horjeeda. Howlgalkan ayaa waxaa hoggaaminaya taliyaha ciidanka booliska degmada Cali Xirsi Sahal, kaas oo intii howlgalka roondada ahi uu socday la hadlay warbaahinta, isla markaana faahfaahin ka siiyay qorshaha amni sugidda ee ka socda Gaalkacyo muddooyinkii dambe. Taliyaha ayaa shacabka magaalada uga mahad celiyay wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada amniga, isagoo ugu baaqay inay sii xoojiyaan isla markaana ay booliska la soo wadaagaan waxyaabaha amniga la digo ku noqon kara. Aad ba u mahadsantihiin baha saxaafadda sida aad mar kasta noola shaqaysiin una tustiin bulshada Soomaaliyeed ee degmada Gaalkacyo degan howlaha loo hayay iyo shaqooyinka amniga meelaha ay marayaan. Aad baa marka hore u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay noola shaqeeyeen degmada Gaalkacyo oo la shaqeeyeen boliiska, gaar ahaan boliiska dhan walba aan uga baahanno, sida xuuraanka meel walba ay noola shaqeeyeen. Aad u shaqooyinkeenii amniga sida roodooyinka xaafadaha iyo jidadka waaweyn reewaaga xaafadaha ee ku yaalla ama faras magaalaha meel walba ay magaalada degmada Gaalkacyo ay ku taallo, waxaan ka wadnaa howlgallo hore u socday sidaa ogtihiinba. Soo bilowday muddo bilo ah socday, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan howlgalladaas si fiican ugu guuleysanay dhanka amniga iyo dhanka bulshada dhammaan. Waxaa keentay in ay bulshadu nagala shaqeeyaan oo amniga ay naga soo wargeliyaan. Waxaa ka mid tahay sida fiican oo hufan aan ula shaqeynay, una taagan nahay mar walba cabashadooda iyo wax walba ay naga soo tagtaan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan degmada Gaalkacyo ugu baaqayaa ama ugu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga dhammaantood si ay iyaguna u nabadgalaan, meesha wadanka u noqdo caasimadii ay u noqoto midug, meel fiican oo lagu soo hoyo karo. Annaguna waxaan ballan qaadanaa hadduu Ilaahay idmo inaan habeen iyo maalinba aan u taagnaano cabashadooda ka jawaabno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo howlgalka lidka ku ah cid walba oo dhibaysa bulshada u ah inay ay horumarka iyo wax walba u diiddo ayaa mar walba aan lid ku ahaa doonaa hadduu Ilaahay idmo. Lala dagaalama doonaa, waana sii wadi doonaa. Waxaan bulshada uga baaqayaa sida maandooriyaasha iyo waxyaalaha maandooriyaha ka mid ah sida qamriga, xashiishka iyo calaqa inaa guryaha lagu qarsan, bulshada aysa qarsan, aysa guryahooda wax qurna aysa ku qarsan, ay usoo sheegaan boliiska meel kasta ay ku arkaan. Annaguna waxaan ballan qaadanaa hadduu Ilaahay idmo inaan meelahaas ugu tagna hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan bulshada ugu baaqaynaa inaysa qarsan antiterrorismka ama arka kaxisada cid walba oo ku tilmaaman ama cid walba ay ka shakiyaan inay soo sheegaan. Annagana insha allahu annaga ugu tegi doona meelaha ay joogto. Gaalkacyo ayaa waxaa ka socda howlgallo isugu jira joogto iyo bartilmaameedyo, kuwaasoo xooggoodu bilowday kadib 18-kii bishii Diseembar ee sanadkii tagay, markii qarax ka dhacay afaafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise ay ka socotay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku geeriyoodeen saraakiil muhiim ahaa oo ka tirsanaa qaybta 21-aad. Saadiq Siciin, Nurgalmudug TV, Gaalkacyo.